ninka dhalinyarada haweenka bahda saxaafadda taliyaha boliiska taliyahana masuugidda waxaan idinku salaamaa salaad islaank waxaan rutiko aad iyo aad ugu hambalyeynaa taliyaha boliiska ee degmada xamarweyne taliyaha nisa ee degmada xamarweyne oo kaalin weyn ka qaateen amniga ee xafladda maanta sanadlaha ah ee soo jireenka ah ee taariikhda 1250 soo socotay inay maanta si nabadgelyada ku dhammaato ilaahay amaantaasna ka sokoo waxaan u mahadcelinaa labada taliyo maamulka degmada xamarweyne oo ka qaatay kaalin weyn gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda xogeyaha guud degmada iyo dhammaan consolka oo dhanbo oo juhdi ku bixiyey barnaamijkan waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay caafimaad cimri dheer inuu ku simo waa markii ugu horreysay meelaha banaadiriga oo dhan ay hal yihiin dad qanacsan sabood ama taageero kuna qanacsan xukuumadda cusub waxaana ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa bulshada waxaan aad iyo aad iyo aad aan leeyahay barnaamijkan maanta sanadlaha ah ee soo jireenka ahaa ee aa u jeedeen dhaqankii banaadiriga ahaa wuxuu soo socday muddo 1250 taariikhdaasna taariikh sahlan ma aha dad xalaalad la waaye waa dad rabo inay nabadgelyada waxay dareemaysaa nabadgelyada inay ka mid tahay iyo isdhexgalka bulshada meelaha banaadiriga waa dad u hoggaansan xukuumadda alle xukuumadda imaan inay taageeraan oo caadil ah oo daacad ah waxaan ugu baaqayaa dhammaan mar kastaba shir kasta aan imaado ugu baaqaa xukuumadda soomaaliyeed meelaha banaadiriga mar kastaba in ay aad u taageeraan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah nin honeysta ah daacad ah mar kastana waa dhahaa waana dhihi doonaa buu leeyahay waxaan leeyahay waa in lagu taageeraa taageero ma aha keliya af waa in lagu taageeraa naf iyo maal sida xukuumaddaas loo dardargelin lahaa sida cadaawadda loogu qaban lahaa waxaan ka codsanaynaa insha allah odayaasha dhaqankii culimaadiinkaba inay masaajidyada qur-aanka ku akriyaan si ay xukuumaddaasi u noqoto xukuumad tiir ah ee aanan marnaba la qaban karin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaad bulshada reer banaadir oo ah bulsho reer nabadeed ee aanan jeclayn wax rabshaa iyo dhibaatooyin insha allah maanta xuquuqdiina waxaan dareemayaa waxaad ka dareemaysaan sida nabadgelyada leh ee aad u damaashaalaysaan waa ugu damaashaalaysaan gobolka banaadir degmada xamarweyne macnaheeda waxaa waaye nabadgelyadii inay taam tahay waaye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan hay-adaha amniga dhallinyarada ciidamada madaniga oo ah u taagan degmadooda 24 saac ciidankan u ah inay naftooda u huraan aadaan ugu mahadcelinaa ciidamada madaniga maanta juhdigii ku bixiyey inay amniga degmadooda gacanta ku dhigtaan ilaah ama haddaas leh ka sokoona ayagaa iska leh mana la iloobi doono nin inuu gurigiisa ilaalsado waxay ku jirtaa sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ku baraarujinaa degmooyinka kalena inay ku daysanaan madaniga degmada xamarweyne sida ay valanteeriga u taagan yihiin habeenii maalin waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhowaada waa idiin soo wada labeynaynaa.